Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid oo qaybo ka mid ah warbaahinta kulaal ee xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay kulamo muddooyin kugu dambeeyay saddexda xisbi u dhex marayay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale warqad ay soo saareen xisbiyada kulmiye iyo wicid maalintii shalayto ka hadlaysa qabsoomidda doorashada xilligii loo askeeyey. Markaa dambe la isku yimi, waxaanu fadhiisanaa aniga iyo Cabdiraxmaan, waxaanu gaar isku helay bishii Sebtembar ayaanu salay, waxaanu ku heshiinay in arrintii dib la nooleeyo. Madaxweynaha ayaa markaa casuumad noo sameeyey. Casuumaddii markuu noo sameeyey ee saddex xisbi isku wada yimaadeen, aynu madaxweyne la kulanay bishii Sebtembar, waxaan ku heshiinay in hadalladii la soo celiyo madaxweynahana aynu 23-ka bisha la qadayno gudoomiyaha iyo 22 qof la socda gudeedii la soo celiyo oo 16 qofa. Sidaas baan ku heshiinay. Marka carkaa mariso, waxaa la fadhiistay gudeedii u horeysay ee saddexda xisbi ayaan ku fadhiisanay bisha 8-keedii Sebtembar. Intaanu fadhiisan laba jeer baanu gaar isku helay aniga Cabdiraxmaan iyo Xirsi mar ah, iyo aniga Cabdiraxmaan oo keliya mar ah. Waxaanu ku heshiinay maadaama arrintoodu ahayd laba qodob ahaa, hala kale leeliyo komishanka iyo 9 halaga dhigo, aynu wax isweydaarsanno oo qolada waxaan ka soo dhammaynay in 9 laga dhige, oo weligiiba aan doon jirnay in guddida 9 laga dhige markaan kulmayo cidaha mucaaradka, idinkuna ka taga kala eriga ku soo hawlgala lana yidhi. Markaan shirkii fadhiisanay, waan isku dhegaysanay anagu cidahaan. Markay istafjafeen ayaanu soo dhex galnay, waxaan oru wax yeelisan soo caynka maaha, waxaanu soo dhiginaa war idinkuna joojiya kala dirka, walidkuna 9 oo galaada oo isku soo noo kulmiyo waa tibaalili. Siyaasadan hadalkii ku xidhnay. Sidoo kale gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u dilay golaha guurtida Soomaaliland oo maalinta berita la filayo inay go'aan kama dambeysa ka gaadhaan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Guurtida maanta waxaa leenahay xilkeena qaata kala doorta 28-ka baarlamaanteeriyanka ee sharci ku fadhiyan ee halkaa iska fadhiya meelii laga soo doortay aan tegin, oo asxaabtii soo doortay ka maqan, iyo meerada gudaafada ina dhex fadhiisay ummadina leeyahay war waxaan maxay maal dowladu meel dowlad hoos lahayn ha laga tashado. Warqada la qoray kuma jiraan magalan saay wakiila iyagu meelay ka jirtaa loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanku ma jirto. Kuwana waa sharci darro, laakiin sharci darro aynu sharciyeysanaa weeye, sunnihii horun baa la maraya. Laakiin waxaan abiil u dirinaa, aan ka codsanayaa guurtida shacabigu khatiyaan buu ka taagan yahay 28 meel iska fadhiya doorasho dib u dhacaysa ummaddana ku socon mayso. Annagu waxaanu haddaan nahay Soomaaliland, haddaan nahay Faisal Cali Waraabe, aanu dalkan u hiiliya, ummaddan u hiiliya, biyo ma haysano. Isbitaalada waa aragtay, waa hoteela wey qaali. Dowladdu inay regulation soo saarto oo clinica private-ka la ilaaha sharcigiina intaa ka dhiga sicirkiina ayay sameyn kar laaday. Laydhku waa lacag, biyuhu waa lacag, tacliintu waa lacag, kuliyaha waa arta qaalig yihiin. Ummadda maxaynu dhili fargareena nabadgelyaanu dhili fargarena iyo niyad wanaagsan iyo ixtiraaf inaad 28 halkan fadhiisa maalinta dusha naga foolaan taa la ogolaan maayo. Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Awowo, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.